maamulka gobolka Togdheer degmada Burco iyo xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland lagana soo doortay gobolka Togdheer ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tagay bridge-ka labaad ee magaalada Burco ee Dero Bridge kaas oo muddooyinkii u dambeeyay lagu sameynayay dib u dhis iyo dayactir bridge-ka oo ay khasaare ka soo gaadhay roobabkii iyo daadadkii maray dooxa weyn ee magaalada Burco sanadkii hore. Injineerka gacanta ku haya dhismaha ayaa mas-uuliyiinta faahfaahin ka siiyay waxay ilaa hadda ka qabteen bridge-ka Dero. Damage-kii soo gaadhay bariga gidaarkan baanu samaynay hore oo ah gidaar loogu talagalay inuu kaabadaha soo qodmay uu ciidda u qabto. Marka qorshe wada socdu ahaade wuxuu ahaa intaynu kan samayno in labadaa gidaarna la sameeyo oo gidaarka inta laga soo kaxeeyo abanmadka kan lagu soo xiro kana inta halka laga soo kaxeeyo kan lagu soo xiro. Marka beriga kharashkii baa gaari waayey, waxaa waday wasaaradda howlaha guud oo kharashka bixisay. Qambi baa wasiir waqtigaa ka ahaa. Marka wasiirkii markii bajetkii iyo bixii la eegay wuxuu warlacagtu imika ma wada haysano inoo gaari mayso. Marka kanun baa la sameeyey. Marka injineerku uu ka digay maalintii wuxuu war haddaynu kaa samayno aynaan labada raacin waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay kiliibkii haddaad dhegaysto maalinta. Xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf oo kormeerka mas-uuliyiinta qayb ka ahaa ayaa tilmaamay inuu weli qabyo yahay bridge-ka labaad ee Dero Bridge islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato. Khasaare weyn baa dhacaya haddii roobka intaa daad badani soo dhow. Waxaan leeyahay inta aan khasaare dhicin ka hortag samayna insha Allahu tacaala dowlad iyo shacab baan isku tashanno aynu insha Allahu tacaala intaa hadhe ee dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa. Injineerku wuxuu ka warbixiyey inuu xarada militariga iyo dhakhtarkii militariga oo dhabarkii dambe uu qaar soo dumiyey ciidamada laftoodu waa inay ayana ka qayb qaataan oo ay insha Allahu tacaala waxa weeye ciidamadu badankoodu iminka ayaga laftooda wax dhiso shirkada iminka meelo badan qayb dhismaha bay leeyihiin cududa iyo maalkaba ayanaha kaga qayb qaataan. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa iyaguna u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay bridge-ka labaad ee Dero Bridge, iyagoo sidoo kalena tilmaamay inuu weli qabyo yahay islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato inta hadhay. Halkanaan joognaa waa bridge-ka Dero, bridge-ka labaad ee magaalada Burco, kaasoo dhowr jeer hore dhaawacyo soo gaadhay daadad badan oo sannado ilaa 2017 roobkii badnaa ee da-ay dhaawacyaa u geysteen labada bridge, laakiin kana oo badanka magaalada inteeda badan ku beegan oo dhakhtarka militariga iyo xaafado badan ku beegani laba jeer uu dhaawacmay, kaas injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad oo marka horena bridge-ka dhisay ku mahadsan waxay qorsheeyeen in ciidan loo qabto labada doox. Dabeetana 2019 baa la sameeyey taladii berigaa uu bixiyey injineerku iyo yidhi labada gebin laga xidhaa haddii kale mid buu goosanayaa ayaa maanta dhibtan keentay. Horta maantana waxa saadaasu sheegaysaa in roob badani da-ayaan waa ka adkaysan kari weyna anagu inaan qayladhaani dirno oo muddo badan laysa wareegso dowladda dhexe wax soo qorshayso oo dadka reer Burco la galo. Si degdega baanu amarka u bixinaa in derbigaa oo ka ugu darana oo 60% meelaha halistii xidhay, laakiin weli 40% halis ayaa jirta. Waayo roobka iman kara tooxdiisa ma garanayno, mana garanayno inta uu gaari karo, laakiin 60% maandeerka adag ku xidhnay waa 6 mitir oo dherera xagga hoose sabad baa ku xidhan kaabadii ilaa bridge-ku isku soo xidhan yahay intii magaalada ku beegneed ee xaafadda ilaa masaajka dhuurta ku beegneed oo dhan maanta waa safe. Iyo halkaa hore oo 30 mitir hore ah oo loo qaaday xagga sarena ah 4 mitir. Marka saddex wax baanu ka qabannay: deerkan inaanu ku xidhno, inaanu qaybtii yareed ee godantay soo buuxinno, iyo dooxo halkaa hore kale deribuu ka leeleeyahay oo laga yaabo ciidaha kor u kacay inay jebiyaan biyaha. Markaa isagana waa isku sinnay. Waanu mahadcelinayaa dowladda hoose. Kharash ahaan wuxuu ku baxay ilaa $70,000. Dowladda hoose ayaa waxay tahay arrinka qabatay, waana ku mahadsan tahay. Sidoo kale qiimeyntii guud ee la sameeyey wasaaradda howlaha guud iyo dowladda dhexe iyadana haddii lahayd mahawsheeda way socotaa, oo biidin ilaah in si dhaqsa ay barnaamijka u yimaado ayaa hawsheedu ay qorshuhu yahay.
sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Hirad oo runtii iyadu mar walba u taagan inay ka shaqeyso biriijyada iyo wixii danta guuda iyo runtii waa shirkad aad u firfircoon. Faarax Xuseen, injineer Faarax Xuseen oo runtii nin muxsin ah oo injineerna ah ayaa maxay teenay intaaba gacanta ku hayay. Insha allahu tacala iminkana qorshaha dambe ee maxay teenay wasaaradda howlaha guud yaalla ilaa madaxweynaha ee waa qorshihii uu sameeyey iyo balaynkii uu sameeyey haddii la haydmo iyadana aynu waqti dhow sugayno. ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, CBA TV, magaalada Burco.